waxaanu halkan ku shaacinaynaa inaanu iska casili doono gabi ahaanba xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid kulli waddanku imiga saad u argaysaan laba xisbiba tartamaya labada xisbiba tartamaya kulli mid ka mid ah baanu tagaynaa hadduu Allaah awood leeyahay waxaana muuqataa in xisbiga lacagta loo hayo budgetka loogu talagalay iyo kaambeynka waxa lagu gelayaa runtii aanay ahayn wax waafaqsan sunnaha siyaasadda ama iscasilaad aanu iska casilayno annagoo agarab xisbigii u cida oo ka kooban gobolka maroodi jeex gobolka hawd iyo gobolka gabiley siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin sheegay inay yihiin xogayaal iyo sidoo kale gudoomiyeyaal xisbiga mucaaradka ee u cid oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa maanta shaaciyay inay iska casileen xubinnimadii iyo sidoo kale mas-uuliyaddii ay ka hayeen xisbigaasi siyaasiyiintan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la hadlay warbaahinta ayaa shacabka ugu baaqay inay soo sheegi doonaan halka ay u digi ragan doonaan oo kuwa siyaasiyiinta oo ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale maanta ay taariikhdu tahay 13kii Oktoobar 2024 waxaan maanta halkan oo magaalada Hargeysa ah aanu kaga dhawaaqaynaa digi ragasho ama iscasilaad aanu iska casilayno annagoo agarab xisbigii u cida oo ka kooban gobolka maroodi jeex gobolka hawd iyo gobolka gabiley iyadoo gobolka gabiley la sideeda uga dhici doonta iscasilaadu xogayaal iyo mas-uuliyiin waxaanu ka koobannahay xogayayaasha iyo degmooyinkii caasimadda intii u miisaanka cuslayd uguna codka badnayd waxaanu maanta dib ka soo sheegi doonaa halka aanu ku biiri doono laakiin maanta markaanu xaaladda dalka iyo doorashooyinka soo socda indhayndhaynay waxa noo caddaatay inaan xisbigayga u cid aanu na gaadhsiinayn halka aanu doonayno inaanu deegaankayga iyo dadka aanu matalnaba aanu gaadhsiino runtii waxay noo soo socota maalmo qiimo badan maalmaha qiimaha badan leh inaanu si nabada oo maxay ahaydey dalkeenna iyo ummaddeennaba horumarkiisa gaadhsiisa aynu uga qayb qaadanno kaambeynada bilaabmi doona iyo doorashada inagu soo socotaba sidaas walaalkay Nuur sheegay maanta ay bishu tahay 13ka bishii tobnaad 2024 kuna beegan 9ka bisha afraad 1446 ee hijriyada waxaanu halkan ku shaacinaynaa inaanu iska casili doono gebi ahaanba xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid oonu muddo badan la soo joognay muddo badan ahayn hoggaankiisa iyo maxay ahaydey maxayday hoggaankiisa sare walaalayaal halkan waxaan ku soo gudbinaynaa mas-uuliyiinta xisbiga u cid ee ka soo jeeda deegaanada maxay ahaydey gobolka gabiley gobolka maroodi jeex iyo gobolka hawd inaan iska casili doono xisbiga tegi doonana halkii maxay ahaydey shacabka iyo maxay ahaydey deegaanka aanu ka soo jeednaba u cuntanta ee siyaasad ahaan aanu ku hagi doono insha allah biidnillaahi kariim waxaan halkan ku shaacinaynaa annagoo ah garabkaas in maanta laga bilaabo aanu iska casilnay xilkii xubinnimadii golihii fulinta iyo guddidii kaambeynka ee xisbiga u cid inaanu iska casilnay xogayaha horumarinta khayraadka biyaha Nuur Maxamed Xaamud xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Faarax Axmed Yuusuf xogayaha horumarinta deegaanka iyo miyiga Muxiyiddiin Maxamed Maxamuud xogayaha horumarinta waxbarashada iyo sayniska Cabdicasiis Maxamed Omar gudoomiye ku-xigeenka koowaad gobolka Maroodi Jeex Maxamed Yuusuf Cismaan madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodi Jeex Maxamuud Xasan Jaamac degmooyinkii degmooyinka Ibraahim Koodbuur 26ka Juun Gacma Dheere Daare Salaam Faraweyne 13ka May iyo degmada Axmed Dhagax dhammaantayba waxaanu shaacinay inaan iska casilnay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga u cid ee aanu maxay ahayd muddada soo joognay aanan ahayn hoggaankiisii intaaba ka soo shaqaynayay markaanu aragnay in xisbigayaga u cid aanu maxay ahayd tartankii doorashada ee qaranka Soomaaliland aanu ka weynay saaxaddii saddexda xisbi qaran ay ku tartamayeen iyadoo bulshadu ay og tahay in guud ahaanba tartankaasi imika u muuqdo labada xisbiya kale markaanu aragnay in hoggaankayaga sare iyo xisbiga u cid aanay imika u diyaarsanayn in maxay ahayd tartan doorasho oo la galo aanay ka muuqanin
ساس أوجيد ونوع تمي ويدي إن أنا حسب جي وعد سي شغنو وحنو تعلنا هاي إن هالك أنا كبير دهنا يوم حياة هذه حسب جي أنا راعي دهنا أنا ديب كسو شيء دهنا وحنو إسكع سنلي حلكي حب النمادي قاليه دحه جددي فلنتا يولي بجددي كامبينك يعني كهيني حسب جي عدالة دي دريالك سيدا أنا وشجعي فرح أحمد يوسف مركان كوكان عناي إنان بلاد فهم كعيد أنا أودي أرسلين إنه ترتن دورش السنة كانوا كلو مركان كوكان عناي أنا لا تشاني وحجرت كا أقويه هن كا يدي جامد أن متلو هم تي سياسة هاكو متلو وحن وصل بحضي إن حسب جا عدالة دي دريالك أنا أودي أروح هين إنه ترتن كاسي سنة كمان تاوكا غيب كلو وحنا موقتا إن حسب جا لعيت الله هي بتشت خلاو ترى قلي iyo kaambeenka waxa lagu galay runtii aanay ahayn wax waafaqsan ee sunnaha siyaasadda sidoo kale xisbiga aanu ku bixinay sadaqo marka taasi waxay ka dhigaysaa in aanan ku sii jiri karin ama aanan ku meteli karin deegaamadeeda xisbi aan diyaar u ahayn inuu siyaasadda Soomaaliland qayb ka noqdo inuu madaxtinimo qaran ku guuleysto inuu sidoo kale xisbinimo ku soo baxo marka aanu garanay garwaaqsanay إن مهم تحيينا ما تسعى سلاد داس ما إنه أيان هل كان يسوق يعني وحال الدنيا نفرين تاسي إن يقدر دمان شعب تريس مالن كارهان دي جامد على الشيء جي أنا كل مثل حسب عدالة دي دريالك كل حسب عد أنا وين بدل ما نكتر سنين وحنا نقصو بيرناي لو بدي يكون يشان يتبكي دورشون كي دي جانك يكي بار لبان كيس كسكنا كي مدحتوا يدا أنت برجي شو جبان وين qaybti tirinta ay cid ku tirsanaa commissionka ku tirnay baan haynaa ay soo jeeday ay u tirinayay baarlamaankii iyo tii madaxtooyada in kolay imiga wadanka saad u arkaan laba xisbiin baa tartamaya xisbigii cid waxad moodaa inuu niyad jabay anaguna waxaanu dhalinyaro doonaysan siyaasada han iyo meel ay ka gaadho kolay xisbigaanu joognay sharaf iyo karaamo aan ku lahayn imigana meel aan sharaf iyo karaamo ku lahayn ayaan insha Allah u tagnaa dibna waan uga sheegnaa dadkii aan anagu metelinay ee taageerayaasha aanu haynay ee gobolada iyo degmooyinka baa soo jeeday waxaan u sheegnaa aan halkan gaarsiinna insha Allah oo Allah u dhinaa meel aad ka muuqataan oo aad magaran sayahan siyaasadeed cidii mustaqbal doonaysay wadanka hal guu jeeyaysanayo insha Allah halkaas aanu aad u baadhanaa oo Allah u dhinaa ujeedadan kaliya tan doonayna halkan ku tilmaamay wax weeyaan kulay wadanku imiga saad waagaysan laba xisbi ba tartamaya labada xisbi ee tartamaya kulay mid kamid uu baan u tagayna haddii Allah uu dalara la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ayaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121